Kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeena dabagalka xaqiiqooyinka, waxayna soo gaaraya in ay iskaga baxday fanaanada xamdayar funky iyo waliba kirbaashka farxiya kaba yare ee fanaaniinta fanka ka baxa, kadibna isku soo sawira masaajidyada iyo waliba iyagoo kitaab haysto. Haddaba intaanan daawada u gelin barnaamijkeena, waxaan si xushmad leh kaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, lana wadaagto asxaabtaada oo si share gareyso. Inoo bilaaba barnaamijkeena. Haddaba aan ku bilaabanno barnaamijkeena daawada, waxay fanaanada xamdayar oo hadda iminka aan loogu wici doonin mar dambe fanaanad ay soo afjartay funky ee ay ku jiri jirtay. Sidoo kale fanaanadan ayaa kusoo qortay barteeda Instagram-ka ay ku leedahay funky waan iskaga baxay maanta, oo ah taariikhdu ay ku beegantahay ay sii raacisay 10/10/2020. Waxaan macsanaameeyey ama soo gabagabeeyey dhammaan heesihii iyo waliba fusqigii aan ku jiri jiray ayay soo raacisay. Waan idinla wadaagi doonaa qoraalkeeda. Haddaba daawade, fanaanada ayaa sidoo kale sii raacisay in gebi ahaanba laga saaro heesaheedii ama heesihii ay soo duubtay, qarashka badanna ay ka galeen. Sidoo kale fanaanadan ayaa la wadaagsooyaa in bil ka hor ay soo qaaday hees dad badani la wada dhaceen oo dhegaysigeeda uu ku batay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee weliba xiiseeya fanka. Heestaasoo laysla dhex marayay in muddo ahna ka maqnayd hawada kadib markii la isku qabsaday. Fanaanadan ayaa sheegtay sidoo kale in ay tuur ku mari doonto ama showyo badan ay ku qaban doonto dhankaas iyo Eeshiya iyo weliba qaarado ka mid ah qaarada sida Yurub iyo weliba Afrika oo ay ku sugan tahay. Fanaanadan ayaa ka tuntay isbuucii horeeto garow ah ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaas oo ay show kala kacsan ku qabatay. Sidoo kale waxay ballan qaaday in bisha December ee inagu soo aadan ama sanadka dhammaadkiisa ah ay imaan doonto halkaasiyo India, ayna u sii wareegi doonto sidoo kale Indonesia iyo ay kusoo gabagabayn doonto Malaysia oo heesa badan ay kusoo qaadi doonto. Laakiinse nasiib wanaag xalay ayay ku dhawaaqday markay ahayd taariikhda 10/10/2020 inay gebi ahaanba soo gabagabaysay fanka ay ku jirtay. Sidoo kale farxiya kaba yare maxay ka tiri dadkaas camal? Farxiya kaba yare ayaa tiri sida tan Soomaali in ay yihiin dad adduunkaba dheeri ku ah. Waxaad ogaanaysaa marka aad u fiirsato waxyaabaha ay had iyo jeer sameynayaan. Fanaan ayaa fanka ayaan ka baxay dhahayo sidii inuu gaal ahaa camal, ayaa kaamarada lala dabagelaya isagoo weysaysanayo, isagoo kutubta haysto, isagoo quraan akhrisanayo, isagoo meel iska fadhiyo oo salaad casar sugayo. Wuxuu u dhaqmayaa qof markii hore diinta Islaamka aan ku dhaqmi jirin ama gaal ahaa camal. Waa ikan kutubkii ayaan hadda akhrisanayaa hay'ah Soomaaliyeey, wallaahi waa ikana hay'ah Soomaaliyeey. Fanka markaan ku jiray waan huraayey, hadda waa qaboobay hay'ah Soomaaliyeey. Saan ayaan samayn jiray hay'ah Soomaaliyeey, hadda saanaan isku bedelay. Iyo hadalla kale oo badan oo aan inta ku soo koobi karin waxay ahaayeen hadalladii farxiya kaba yare ay soo qortay ama ay soo boostigareysay barteeda Facebook ay kusoo qortay. Sidoo kale waxaa la xasuustaa isbuuc ka hor in fanaankii Cabdihani uu fankii iskaga baxay. Sidoo kale Qoomaal ayaa isagana fankii macsalaamiyey iyo fanaankii kareeta ee la jeclaa ee lagu magacaabi jiray aan idhaahde Siciid Taariikh, oo dhammaan bulshada ay wada jeclaayeen codkiisa iyo heesihii uu qaadi jiray. Sidoo kale fanaankii raabka looga dabaharay ee FJ Xabiib oo isagana macsalaameeyey, inta laguma soo koobi karo. Sidoo kale waxaa la xasuustaa fanaanadii Xamda Kuwin ina iyaduna macsalaameysa fankii. Haddaba kumaa noqon doona nagasti, waanu wada sugaynaa. Intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii. Intaan dib hawada u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.